yaa khair dad iska gani waxan ma kareynay kala rafac dhulkan saamoonina waa ka garmaataadi waxba ku daadadsan naga uf yaa khair dad anagu ma fahmin oo kaalay sad shaqiida u dirsan jirtay iyada ii dirsanaysay goortaan doonaan rafac hadaan doono ma barfacayo miide maanta arin yaro kala ku haya arintaadu iga ma dhamaatay maanta maxaad haysaa bar doktorkii baa igu yiri inihi baa soo dhaw dhawaan waan dhalayaad alxamdulillahi rabbil caalamiin kol haduu soo dhawaaday waa ilaahay mahadi ee maxaad haysaa marka dee doktorku wuxuu yidhi yaro lug lugee buu iga idhiye badda seestaa iyo agagaarkeygii dikadda saayir ii lugaysii buudhbuudha xidha ilmahana iga soo dhawaade soodu ilmahana kuma haysta ma tiraa markastaba ilmo uur buuq baan ugu daalisay ma anoo guriga kaaga shaqeeyey ayaa doonaysaa weliba inaad lugaysis xabiibi ma rabtid ilmahan inuu soo baxo horey baan ku yidhi anu waxaan ka jeclaa inuu degdeg u soo baxo ilmahan dee haddaba waa inay lugaysisid aniga soo lugayn ilmaha maxaad ii dhibi daaradaadanba kolba dhinac kolba dhinac iska socso allah anuu quus baan kaa taagan yahayba tiyuu dambaysa ma anigu ma karaysnaantaadan uurka weyn in laygu kaa daba sawiro anoo kolba dhinac kuu lugaysiinaya waad naga xaragoonaysaa weliba intaad adiguna uuraysa kumaabaan uureeyeen haddaan moodayo inaad kadeed noqonaysa sidana si maahe waa inaan qaraar qaataanu qaraarkaad doonto qaado waad iga qaylisiisay qumayo yahay idhegeysa xabiibi anigu qaraar baan qaatay sidana kuma sii jiri karayo aniguba qaraar waan qaatee adiga taadu maxay tahay iminkada aan kula joogo gabadh ku shaqaysa u yeedho deeya lacagta naga bixinaya aqaaru 800 leen cuno laba aqaarun baan haddeeta cunaya aqaarta saddexaad gabadha inoo shaqaysaad u ururin ood lacagta ku bixin carmakaarunba hadalkaas misaanaan riyoonaya waa runtay ma silican baan ku sii jiri karaya anu gabadh baa xaafadeeda joogtay maala hadlaa bal iminka ha ha garaac iminkadan yar suganaa warku haya alo nasra una nasr ma fiican tahay hasmaalin waa iska joogay waa iska joogay xaafadde adaa nacee xaafadda maxaad igu imowday iminka ii kaale waan ku baahanaya caawe ii kaale xaafaddaad joogtaa ya ma joogtid ba wallaahi dhe haye ii kaale daadaba dadii dhowdiid waan ku baahnaabe naa war baan ku hayaa ii kaale gabadhii shaqaysaan la'aabe waa dhan tahay haye bas ayi haye laba marer waa ku sugi adaba haye waxay ku tiri waan soo socdaa aawe soo socota agtaday joogtay tumankaa dambe bisha ramadaan ima doondooni kartid anuu majliskeega ku caawinaya wanaa gabadhna ku qabtay oo maxaan kaa doodooni xabiibi go-aan ragannimo laad qaadatay ragannimo maaha ina inaan kala go' gaadha aad ugu talagashay ma raggaa majliska dhex fadhiya dhexdooda haddii aad kala go' ku dhacdid horey baad iigu soo yimi ma dhibaatay leedahay taas tuwaalkaygaa ku yaalla dee waxaad ka eegtaa mudakheegtiisa ku tuuro kiyan dhulka ku masaxanayn mooday waxaaga waa la khabaystaay halkaa ka garab eego ayaa doonaysa walaashay khadra ayaan u baahnaa walaal sanata sheekaad ugu timid dema sheeka maxaya waa gabadhii nii shaqaynaysa khadra ayaa nikadan ila soo adashee madanu shaqaynaya bali hormar way hoogayee warma beriya harbaabe babka hortiisa ku bilaabisa ma xishoonaysid na odagayga ha soo hormari oo maxaan ku samaynaya haddayna hormarto adeer khadarow kuleelka ku saaran baan ogahay nanadaa kuleelnana ma saarne warna soo dhaaf ma xishoonaysa beriya rabdaane nasr cadee iyo wara ma fiicanta wey xaafadii agagaarkayga dawa waama ku waayo waxaan dhiidi maxaa ku dhacay nasra walaashi waad iska kaarka qof iska culus baa nahay kowdhe waa kaa doodayina khaatiyan baa isku dagaalii buuq ma ka bixi laanahay shaqada darteed dee hawshii qaba maxay qaba anigiina haddii aan wax qaba lahaa hawkan arrayay cadilan yahoba kowdhe markaa 30 faran baa ku siini weelka yar iyo waxaa yar badiga qabanda shaqo badan mala aqalku ilmihii horey waxaan wadae marka buuq badan ma jiro uskag badanna ma jiro waa wuxuu isagu igu daadaadiye weyaan u idaaliyey waxaama grawne marka shaqada goormad ay bilaabay dee maanta maxaa bilowday gabadha maxay qabanaysaa war us shaqada dumarkaa soo dhexgelina magaca walaashay war ma magaceeda horteeda ku weydiinaysaa ma xishoonaysid maceeb ba haddaan barto waa gabadhii inoo shaqaynaysay ma war maxaad ka baranay ma qur-aan baad u dhigaysaa mususa qiraa'adii carabigaad u dhigaysaa ina xagga filim baad usoo fadhiistay soo maa gabadh fiican bay oegtahay maarkasi fiicnideeda maxaa ku tusay imikay ba timida gabadhuye gabadhan gabadh ka fiican oon helaynaa ma jirto imkadaa shaqadaha inoo bilowday way hoogayee na kaa iga bax nasr kaa iga bax kuma arki karay iga bax dhaf dhaf nay dhaf balaayaaqa kala keenay shaaqiyad iyo iga bax iga bax iga bax ma karaayo durbaba durba gabdhagabdhihii waxbuu eeg eegayaa iyo tiitmaday iyo shaqaalihii iyo filin iga bax ma karaye soo ma arkaysid soomaali maxamedey gabadhii shaaqiyaddan u keenay een jaadkaygii jaadkaygii dartii aan u yidhi gabadhaa si ayay erdi
هنا سنع موحد قبل ده في عنده محل جاي ناسا أنا في عنيدي ده ما قبل ده شيء.